رمضان مرحبا يا رمضان مرحبا يا رمضان. حجاج بن يوسف نكاي سغاهي أفرتميدي بطائف كرش تاريخ ذي هجري قمي ألها مركا هيد شانيو كنتن سنو جري وطاريخ ذي هجري قمي مركي شانيو سغاشتن هيد أيو قيريو دي شانيو اللبا تنسنان ملحبوها ورير بني وما يأيو ملحوها ملح سري مركي وطائف كي محق عشان بو تغيو بوليس كيبو كبيري داتكونا مركي وحقفتان بالا أركا دقاقو ده marka madaxdi reer Bani Umayyah waxay arkeen in kulkulul oo dhaqdhaqaaq badan oo dhig diiran inuu yahay aad baa loo soo dhaweeyay kolba meela loo dhiibay Xijaas buu madax ka noqday Iraaq buu madax ka noqday meelo badan buu isku darsaday Cabdul Malik ibn Marwan ayaa markaa uu madax u ahaa bada saafkiisii buu ahaa laba meelood oo ka damqanayo dhibaato kaga furnayd Cabdul Malik Xajaaj buu adeegsaday labada meeloodna ceeb baa ka raacday isna uu isku canaantay markii dambe meeli waxa weeye Makka tal Mukarrama magaalada Makka iyo Xajaaj waxa ka madax ahaa asxaabigii Cabdullaah ibn Zubayr ibn Awam loodan ee Asma bintu Abi Bakar ay ayayada u ahay ee Zubayr ibn Awam uu dhalay ana asbaab inta Abu Bakar ba hooyadii ahayd Abu Bakar ba awow ahaa baan u jeeda nin qaalay oo saxaabiyo mujaahid abuha marka madax buu ka ahaa inta masa aan idhaahdo Xijaas iyo Makka iyo Madiina iyo inaha arrinkiisii markii uu Cabdul Malik ku yara kalgashay isna meel gooni uu magacaawday Xajaaj buu adeegsaday Xajaajna reer Makkana hilifuhu qaaday oo waa laayay kacbadana qaybuu dumiyey Cabdullaah ibn Zubayrna wuu dilay Makka albaabkeedana uu ka soo laalaadiyey maydkiisa hooyadii Abu Bakar ee Cabdullaah dhashayna wuu tagay oo ku tiiqtiiqsaday marka wuxuu yiri ka waran maxaan kuu qabtaa hooyadii hooyo maxaan kuu qabtaa buu isagu u jeestiyay anigu hooyo kuuma hibayt laakiin ninka halka aad ka soo laalaadisay maydkiisan hooyo wah kaasi wuxuu ahaabay dhulbiis buu ahaabay dhulbiis dalkiiya dadkaanu ka qabanay adigaa dhulbiis sabayt nabiga waxaan ka maqlay isagoo leh reer saqiif waxa ka soo bixi doona beenaale iyo mid mubiira oo wax halaaga beelaani waanu aragno ninka mukhtaar loodhan jiray buu ahaa ee nebinimada sheegtay adiguna kii dadka halaagaya dalka inaad tahay baan ku arka laakiinnii mubiirul munaafiqiin buu mubiir iga soo qaad kuwa wax baabiiya munaafiqiintan baabiiya buu sida inan kaagoo kale ninkaa isaga Xajaaj bin Yuusuf la yidhaahdo arrinta kale ee dhibka ah uu geystay waa dhacdadan iyaduna aadka u adkayd dhacdadan imika aynu ka sheekaynayn dhacla sahlan maaha dhacda uu ku dilay waa 130,000 oo qof oo muslimiina oo taabiciintii u badnaa 130,000 oo culimadii iyo madaxdii iyo acyaantii iyo mujaahidiintii u badnaa ayaa halkaa uu ku dilay. Waynu geli doonaataa ninka saddexaad ee Xajaaj ay dagaalameen waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Muhammad ibn al-Ash'af isaguna raggii Kuufa ku dhasho hareer Kuufa aha halkaasuu ku koray reerkooduna xoog buu lahaa madaxdii reer Bani Umayya u shaqaynaysay buu ka mid noqday wuxuu ahaa dadkii soo baxay dagaalka ku soo baxay buu isaguna ahaa markii cadowga lala dagaalamayay raggii aadka u muuqday buu ahaa ibn al-Ash'af ninka la yidhaahdo taariikhdiisa aynu ka sheekaynayna way
waqti waqtiyada ka mid ah ayaa markaa waxa adkaatay in la xoreeyo meeshan Hindiya iyo Pakistan iyo Iran dhinaceeda iyo Afghanistan iyo dhulkaas oo bilaadu Turki la oran jiray attract ayaa adkaatay. Inkii halkaa ka dagaalamayayna waa dileene mujaahidka ahaa ee colka madaxda ka ahaa Xajaaj baa markaa wuxuu doonay oo dhulkaa Ciraaq ka madax ahaa inuu adeegsado nin adag oo nimanka indhaha ka rida oo ka soo dhalaala dagaalkooda. Ninkan buu markaa u yeedhay la yidhaahdo Ibnul Ashcaf, magaciisa wuxuuna dadku iska yidhaahdaan Ibnul Ashcafna waa la yidhaa Cabdiraxmaan Ibnul Ashcafna waa la yidhaa, laakiin Muxamed baa ku dhex jira, waa Cabdiraxmaan Ibnu Muxamed Ibnul Ashcaf. Markaa Muxamedkaa la iska dhaafaa. Ashcaf kaasoo awowgiisiina waxaa la yidhaahdaa waa raggii ku lug lahaa dilkii Cuhmaan, taana way sheegaan Cuhmaan Ibnu Cafaar radiyallahu canhu. Xajaaj markaa ninkii buu yeedhay wuxuu ihi waxaan doonayaa inaad xorayso dhinaca iyada ah oo aad xagga la mari waayay aad igaga filaato. Ibnul Ashcaf halkuu ka soo baxay isaguna salaanka uu ka fuulay waynu bilaabi doonaa halkaa weeye. Markii dambena arrinkiisu siduu ku dambeeyey iyaduna waynu arki doonaa. Markaa Ibnul Ashcafkaasina wuxuu caan ku ahaa nimanka dagaalama ee colka horkaca ee cadowga aada u jabiyey oo haan jiray oo gaaladii markaa la mari waayey aada buu qabsado waa xoreeyey waaye. Inaha aan ku dhaafo Xajaaj bin Yuusuf iyo ninkaa Cabdiraxmaan la yidhaaha Ibnul Ashcaf taariikhdooda Xaafid Ibnu Kathiir ayaynu ka soo qaadqaadan doonaa taariikhda siduu qoray oo taariikhda kitaabka weyna taariikhda laha qoray isagu markaa raximahullah. Waxaa aada looga soo cawday buu ninka la yidhaa Rutbiil Alkaafir Maliku Turk, ninkii dhulka aynu sheegnay bariga ka madaxda ahaa ayaa aada looga soo qayliyey oo la yidhi ninkaa waa la mari laayah. Xajaaj markaa wuxuu doonay ninkaa nin ka caabiya inuu u xulo, wuxuu direen u yeedhay markaa Cabdiraxmaan si uu hoggaamiyo colka. Markaa Cabdiraxmaan wuu imanaya Xajaaj, Xajaaj bin Yuusuf waxaa la joogay imaamka la odhan jiray Caamir Ash-Shacbi oo isagana taariikhdiisa aynu wax ka xusi doonaa la fadhiyey. Xajaaj ninkan uu leeyahay colka ha hoggaamiya Ibnul Ashcaf markuu halkaa ka soo baxay ayaa wuxuu la hadlay Shacbi, imaam Shacbi oo la fadhiya ayuu Xajaaj la hadlaa, wuxuu yidhi undur ilaa mishyatihi wallaahi laqad hamamtu an adriba cunuqa. Ninkaas soo socdeen uu yeedhay maaragtaa Shacbiow Ibnul Ashcaf la yidhaahdo bal kibirkiisa eeg siduu u soo socdo, wallee waxaan ku fikiray inaan qoorta ka jaro. Wayse seegan yihin, hoosta waa kaco, laakiin inuu ku guuraa buu doonayaa, inuu ku guuro oo cadowga uu ku difaacaa buu doonayaa. Imaamu Shacbi raximahullah isagoo aan dadka isku diraynin laakiin dadka u naseexaynaya ayaa markii dambe wuxuu la hadlay ninkan Xajaaj uu yeedhay la yidhaa Cabdiraxmaan Ibnu Ashcaf. Markaasaa wuxuu yidhi wareedha markii aan la joogay ninkani sidaa adag buu kuu xantay, wuu kugu soo maqan yahay ogow. Ninkaasi Xajaaj la yidhaahda wuu ku qaniinsan yahay oo wuu ila kaa xantay. Markaa wuu naseexaynayaa cidla yuu ka helin buu isleeyay. Isagii Ibnul Ashcafna wuu hadlaa wuxuu yidhi wa ana wallaahi laa ajhadanna an uziila can sultaanihi in taala bi albaqaa, walle ana waan dhaartaye haddii cimriga igu sii jiro meesha waan ka dhaqaajin doonaa, waa isu dhaarsanay. Isagu misaasuu igu yidhi anaaba riman buu yidhi, aniga laftayda ayaa riman, mar un waan ku quusan doonaa buu. Waa laba ninoo isu shaqaynayo haddana hoosta isaga hanjabaya. Marka horeba sheekadooda caynkaasi ahay oo kibir baa la iskala horyimi. Ibnul Ashcaf colkii buu hoggaamiyey xagga iyo dhulka aynu sheegayno ee Sindi iyo Pinjaab iyo dhulka shisheeye
afghanistan iyo iran iyo pakistan iyo dhulka ayuu kaxeeyay colki ilaa hindiya wuxuu furay magaalooyin badan tan markuu xoreeyo tu kaloo xoreeya gaaladiibaa guura uu addoonsaday khadiyaan bay ka joogsadeen dhul dhan buu sii xoreeyo aada u fara badan markii uu fogaaday ayaa wuxuu la hadlay colkiio waxa uu yidhi sannadkan soo socda col fara badan baa la socda waynu nasanaynaa dagaalkana waynu yara joojinaynaa colkuna wuu xoogaysanayaa magaalooyinkanaynu xoraynayna dee maamul baynu u samaynaynaa waynu nadaaminaynaa farsamuu wataa markaa xajaaj bin yuusuf baa maqlay ninkii colkii uu joojiyey colkii uu gaalada isna wuxuu balahaa ku dhinto balaayadu oo halkaha kaaga dhinto colkii wuu joojiyey baa lagu yidhi waraaq adag buu soo qoray uu ku caayayo ku canaananayo oo uu leeyahy waan maqlay inaad colkii joojisood igu madaxadaytay dagaalka sii wad isna markaasuu halkaa ku joojiyo waabu fallaagoobay caasinimuu bilaabay colkiina wuu uruuriyey uu la socdayo wuxuu ihi waryaadhaheen ninkii caynkaasi uu na leeyahy ummadda dhulkaasuun sii dhex galo halkaa ku madha buu leeyahy yaa maxay idinla tahay ninkaa anigu kama amar qaadanaya ma igu raacsantii kama amar qaadanayna yidhi annaguna xajaaj waanu naqaanaa waxa istaagay ninkan la yidhaahdo cabduraxmaan aabbihii oo muxamed ibnu ashcaf la yidhaahdaaba colka la socda kan qaa'idu jeeshka ah ee xajaaj dagaalami doonaa aabbihii baa meesha maraya odaygiina wuxuu ahaa oday khatiiba oo mufawaha oo balaaye ah ilaa waxaa lahay masku masun buu dhalaa abeesaduna abeesun bay dhashaa ninkanba kulaylkan odaygaa ku dhaloo meesha maraya waa gabayaa xajaaj buu gabay u turiyaa oo uu ku hurgufaa oo inankiisu u hiilinaya odaygiibaa isna meeshii ka hadlayo markii la caasigaroobay wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahda xajaaj wuxuu ka dhigan yahay sidii ninkii hadlaya yidhi ixmil cabdaka cala alfaras fa in halaka halaka wa in najaa falaka waa sidii mahmahdii carbeeda odhanaysay addoonkaaga faraska ku eriyo hadduu dhintana wuu ku dhaafay hadduu noolaadana aduu ku shaqayso sidaasuu ka dhigan yahay wuxuu doonayaa haddii aynu halaagnana haddaynu halaagsannana inuu inaga nasto haddaynu guulaysannana guusheenna inuu isagu sheegto owdhaa dhulka anaa xoreeyey sidaasaa uu arrinkii u waday markaa waxay isla garteen in la caasiyo ninkii la odhan jiray xajaaj saacaddaa laga bilaabo ninkii gobolkan ciraaq haystay ama dhulkaa ciraaq iyo ilaa iiraan ee cabdulmelik ibnu marwaan madaxweynaha wakiilka uga ahaa kama amar qaadanna bay dhaheen laynaguma halleeyo ikhlacuu caduw allaahi alxajaaj wa baayicuu liamiirikum cabdiraxmaan ibni ashcaf sidaasaa markaa lagu dhawaaqo waxa leh saacaddaa laga bilaabo ninkan baynu heshiis la galay ninkanaa madaxi noo ah iska tuura xajaaj ma tuurteen tuurnaydaaley xajaaj colkii faraha badnaa oo 150,000 ku dhow 150,000 oo ciidana taasaa la isla qaatay dadkuna xajaajkani nin dhib badan oo shariira buu ahaayo waxa u sahlay inay saacidaan ninkan xajaaj ba la nacay laakiin xajaaj tuurnay un baa la yidhi lama soo qaadin markaa madaxweynihii muslimiinta xukumayay cabdulmelik in isaga lagu caasi garoobay taa layslama soo qaadin ee waa laga aamusay ninkii isaga ahaa marka wuxuu yidhi dee kol haddaynu ninkii ku caasi garoobni xajaaj wuu ina soo dabagelaya wuu inagu soo duulaya dagaalkii gaalada halkaa inaga joojiya isagii aan u jeesanna haddaba xaggiisii baynu u noqonaynaaye iyo ciraaq baynu dib ugu noqonaynaaye laakiin dee ninkii hore umasii socon karno horta aan iska xorayno sidii baa markaa lagu heshiiyo colkii dib uu soo ruqaansaday intuu xaggii gaalada laga soo noqday ayaa xaggii dambe loo soo ruqaansaday ee basra iyo baqdaad iyo kuufa iyo dhulkii baa dib lagu soo noqday markay ku soo dhowaadeen dhulkaa aynu sheegayna imaka xajaajna ku nool yahay ayaa la wada hadlo waxaa la yidhi
وأردين ننكن ننباو مرح عبد الملك ليراب ماشا مدح وينكا ننكن أنا ينقوها يوي نوكا يعني مياي سورة قلتها دي بختي فوت كي سيني نوكا لقاطنا وإن أهلا بختي قنا وحاران فوت كي سنوا حلال مكالا قادي كرينيه كبي يوحي دوال اسلا توراي هدين حجاج تورني كو مدح ده عبد الملك نتورا كعاسي قروبة مسلا سينو يالا يالنا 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 والله اسلا قيلي وانا ذكر رعصان هاي ذالي باي عدي بهدنا لو تشريدي مر لبابو ماشي بعدها كمل حوينا بالي عبد الرحمنو انا اشعثو هذا ماشي كمل حوي كعبد الملك وكحجاجة وكمل حوينا واكوكا مركاف بايعوه على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلع أئمة الضلالة وجهاد الملحدين كتابك إله إذا نقول بايعك وقول قلي سنة الرسول كان نقول قلي يين لدق على نو مدح ذا هلوغة يا هلاقة أو مد هلاقة أرنتو مركي ورا حجاج بي تاقني حجاج مركو وركي مقلي لمر والبا وركي بالك لقادنا ياه وحو أدري فرين مدحويني مسلمين تامر عبد الملك أيو فرين أدري مركا وحو دارن قالك سمرأي أنا جاي تاجني لكن أذيك سوق علي حتى أذالك سوق علي أذيك أنا والله طوري والله عاسي قرابي دولة باماشي لقد سي يلا صعود فانزعج الخليفة واهتم مركا نيك عبد الملك لورنشري ويكعيرت تلا كعيرت markii la yiri ummadi halka joogtay faraha badnayd oo culimo leh oo quraa leh oo cid walba leh waa laga caasi garoobo adiga iyo xajaajba waa la tuuray arrinkii waa ku adkaaday wasa'a an-nasihuna wal-muslihuna fi tar'il fitna cid walba dhaqdhaqaaq kareysayba waxay markaa u dhaqdhaqaaqday in fitnada la damiyo hadda waa la garanayaa ibn ash'afna waa nin dagaal yahana xajaajna waa dagaal yahan dadka la socdana waa muslimiinti oo xulkii ho qiimo badan baa la kala socda waxay isku dilayaan inuu muslimkii yahay ba ma aragtay la garanaya horana muslim istila waa la soo maray waqtigii Cali iyo Muawiya radiyallahu anhuma dibka ka dhacay baa la garanaya marka cid waliba way suxul duubtayo way oratay bal si dagaalka loo joojiyo laakiin waxa la yiraahdaa miidaame dhagama leh haduu marag dhawaaqayo miidaamuhu waa qofka sii dhimanaya miidaamuhu qofka sii dhimanaya naftu hayso ee geeri halkan ugu qoran dhag ku dhigi maayo haddii malag uu gacan haadin ayuu yeedhay malakul mowtkiiba uu yeedhay ku dhageysan maayo marka in la inta meeshan ku dhimanaysa cid ma maqlayso ninkii loodan jiray ibn Ash'af rag la hadlay waxa kamid ah nin loodan jiray Muhallab ibn Abi Sufra Muhallabkaasina wuxuu raggii muhannakiinta ahaa ee dagaalka aadka u yaqaanay ee lodkiisana kala ahaa madaxda reer Bani Umayya kamid aha ee cadawga xoreyn jiray waraaq buu qoray wuxuu leeyahay war madaxdaha caasiin war way ka dariye ka reyn mayside ka daah wuxuu leeyahay qad wadacta rijlaka fi rikaabin tawiil wallahi lugta waxaad saartay meel aad u fog oo kula fogaan karta ibqi calaim ummati muhammadin allah allah war ummada nabi maxamed ilaahay kaga cabso naftaadaha halaagin dhiigga ha daadinin والجماعة لا تفرق والبيعة لا تفلا تنكثها بيعة كترته وما دحوينا هذا الشيء سلقش هتشبيني وصلك ديجي سنة هتاذن إنك سئد ولا هضل ولا غير بو قري واي أرن كي مركا وحو استاق قر إيا قر يا عبد الملك نمت موتا نينكي سقا ها وحو دون يومي يالين ninkiina uu tanaasuli waay waxa markaa dhacday aan Abdul Malik ibn Marwan oo madaxweynaha oo markaa day xaq ah Shaam buu xaruntu waa Shaam Dimashq iyo dhulka weyn reer Bani Umayyah dawladdi xaq ah xarun waa wuxuu markaa idmay soo noqon waayeen ha xajaaj buu markaa u soo diyaariyay col culus oo Iraq ugu yimaada ودوحه marka macruufa qofka madaxweyne loo ictiraafsan yahay ee muslimku bayacada la galay dawa Abdul Malik Abdul Malik kun way hada qaldanaado waxa tulmiyeeyo laakiin ninka rasmiyan deemashii ma ka haysta way isagoo
colkaasuu soo diyaariyey col aada u fara badan ayuu soo diyaariyey. ibnul ashcathna isaguna abaabul aad u badan buu sameeyeyo waxa uu isaguna isu diyaariyey inuu col urursado, col badan buu isaguna soo urursaday. wuxuu isu keenay markaa 33,000 faras wa 120,000 raajil, gaadiid tignikaahoo 33,000 oo nin oo fardafuula, iyo 420,000 oo nin oo lugaynaya, 350,000 oo qof oo intaasina lugaynaysa efentarit, intaasina gaadiid fuushan tahay ayuu soo diyaarsaday. rag baa la taliyey, waxay yidhaahdeen war waxani waa dagaal, in mabdaa lagu dagaalamo wey. sidaa daraaddeed ninkanna waa xajaaj, ninkan kaa hor imanaya, nin sahlan ma aha. waxaan kugula talinaynaa culimada iyo quraa'ada iyo nimanka fiqiga yaqaana iyo nimanka cibaadaysta iyo culimada doon, soo ururi culimada, ha iskaa garab taagaan. maalintaasuu dadku ku raacaya. malala marka la arko ibnu ashcaf in culimadii waddanku ku raacday, ciraaq, khuraasaan, dhulkaasoo dhan ayaa lagu raaci doonaa. sidii buu yeelay, culimadii buu ninin ugu tegey. ragga aynu sheegi doonno magacyadooda ayuu ninin ugu tegey, waa raggii dee waddanka culimada ka ahaa. wuxuu leeyahay xajaaj bin yuusuf inuu dhulbi'is yahay, mufsida oo dal iyo diin iyo dadba kharibay, sheekh hebel miyaad ka shakisan? maya kama shakisani. dee maanta waa la fujinayaa ninkii, ninkii udubadaa loo saaraya, waa la tuurayaa, waa la fujinayaa. miyaad ka hadhay mise waad nala hinjin? diintii ilaahay baa loo nusraynaya, xajaaj baa daaqadda laga tuurayaa. bal maya ina maraya, waayo haddaba dadka soo wacdi, ceel iyo cadhaad dadku qadiyaan baa laga taagan yahay. kolkaasaa nin waliba dadkii wacdiyey, hadalladaynu sheegi doonaa kolba nin ka hadlay, war ninka ha la qabto, war xajaaj baa maanta loo baxay, war ninka ha la raaco. dee col aada u fara badan buu sidaa ku soo diyaarsaday, iyadoo culimmadu ay la socdaan aada u fara badan, inuu cidba ka hadhay. alxaafid ibnu kathiir waxa uu leeyahy, watafaaqama alamr wakathura mutaabicu ibn alashcaf calaa dalik, arrinkii uu sii cuslaaday, raggii raacaya ibn ashcafna aad buu u batay. watafaraqat alkalimatu jiddan, kelmaddii muslimiintuna way qaybsantay. wacaduma alkhatbu watasaca alkharq, balaadiina way sii weynaatay, kala kiciina wuu batay. labadii col marka ah way isheleen yowm uljamaajim, ama meel la yidhaahdo dayrulljamaajim, meel ayaa lagu helay, laysku helay dhulkaas markaa ka mida ciraaq ayaa laysku helay. ragga markaa goobta iyada ah abaabulka xagga ibnu ashcaf la socday waxaa ka mid ahaa imaamkii weynaa la odhan jiray caamir ibnu shuraxbiil alshacbi raximahu llah, imaamkaasaa ka mid ahaa. oo dee markii leeya xajaaj baa shaqo laga qabanayaa, isna taageeray ninkan kacdoonka sameeyey ee fallaagoobay. sufyaan ibnu cuyayna raximahu llahu markuu xajaaj ninkaa tacliiqinayo imaamkaa shacbi, waxa uu leeyahay saddexbaa ummadda nebiga ugu cilmi badnaa: ibnu cabaas wakhtigiisii isagaa ugu cilmi badnaa, shacbina wakhtigiisii isagaa ugu cilmi badnaa. waa siduu leeyahay isagu weeye, nin kalena uu sheegay wuxuu markaa ahaa asxaabtoo jooga ayuu fatwada bixin jiray. nin kaloo salafkiina wuxuu leeyahay 500 asxaabi baan la kulmo, maan arag ninkaa shacbiya taabiciga ninka cilmi badan maan arag. wuxuu ahaa nin jimidh yar ama aan kuusnayn, nin yaroo dhuuban buu ahaa, gaaban. markaa waxaa la odhan jiray dee aqoontaaduna way badantay, itaalkaaguna wuu yaryahay, waxaanoo cilmiya halkeed ku sitaa? waxaa layga raacay buu ihi, mataan baan ahaa, mataan. markaa riximka hooyo ayaa aniga iyo mataankii kale nagu qaybsamay, awooddii labadaydaasaa kala qaybsannay.
ninkaa isagaa waxaa la weydiiyey imaamu shacbi raximahu llah, cilmiga badan maxaad ku heshay? wuxuu waxaan ku helay saddex arrimood: biculuwi lhima, hamadaydoo sarraysay, wa sabra alxamaama, iyo xamaamka shimbirta la yidhaahda sabirkeedoo kalena waan lahaa, wa bukuura alquraab, kallahaada tukahoo kalena waan lahaa. Shimbirkan tukaha soomaad arag subaxdiibuu inagu soo kallahaya, oo ka meeshan uu ka qaylinaya, weligayna waan kallihi jiray, weligayna waan soo sabrayay, weligayna hankaygu uu sarreeyo ummadda cilmigeeda inaan ururiyaa baan isku day jiray. ninkii caynka ah nin aada u cibaado badanna, dee imaamu shacbi dee wuxuu ka mid yahay a'imada waaweyn markaa fiqiga iyo xadiid muxadif faqiih ayuu ahaa, mufasir, raggii hadlay buu ka mid ahaa. waxa uu yidhi qaatiluuhum calaa jawrihim, kula dagaalama reer bani umaya kardarradooda, waistiqlaalihim uducafaa, iyo masaakiinta ay dulmiyeen ay dhibeen, wa imaatatihim assalaah, iyo salaaddii ay naga dileen, salaaddii iyadana way naga dileen buu, oo wakhtigeedii bay ka saareen, oo wakhtigii nebiga uu dadka tukan jiray bay ka, oo jamciiba waa la tukan jiray, jamac way ku tukan jireen, laakiin mararka qaarkood bay salaaddu dadka ka khalkhali jirtay. Waliid ibnu cabdilmalik buu ahaa, waan filayaa, isagoo cabsan, reer bani umaya ahaan u ahaa, haddeena cabdilmalik buu ahaa, isagoo cabsan buu salaaddii subax dadka tukiyey, afar ragcadood buu ka dhigay, markaasuu ka soo horjeedsado, markaasaa wuxuu ihi hal asiidukum, miyaan idiin kordhiyaa? markaasay dhahaan walaa zilnaa fii ziyaada, marka horaabay kororsanaydba, marka horaad afar ka dhigtee miyaad ku sii waday? culimmada iyo asxaabta iyo way iskala tukan jireen, goonina way u tukan jireen, oo waxay odhan jireen fitnadooda dooni mayna in la dagaalanee, waqti salaadda waqtigeedana aynu tukanno, jamacoodana aynu la tukanno, si aan la inoo odhanin ummaddii bay kala kiciyeen. asxaabtu saasay ula dhaqmi jireen. marka ninkaasi hadalkaas u jeediyey, dagaalkii markuu sidaa kusii bilaabmay, xabaddu way socoto, mushkiladan ilaa afar sanay socotay, laakiin waxay sii adkaatay boqol iyo saddex maalmood. boqol iyo saddex maalmood baan meel kale loo kala kicin, waa saddex bilood iyo badh intaasay xabaddu socotay, gowda un la ysku hayay. waxaa la galay afar iyo siddeeta dagaal boqol iyo saddexdaa maalmood. waa niman dagaal cuna oo intaa cadowgii la dagaalamaya oo mujaahidiintii baa ishelay. boqol iyo saddexdaa boqol afar iyo siddeetankaa dagaal saddex bilood iyo barhka dhacay, saddex iyo siddeetan waxaa lagu jabiyey xajaaj iyo colkiisa, hal marna isagaa wax jabiyey, waa markii la kala food qaaday dhammaatayba sheekadu. ninkaa sabirkiisa saddex iyo siddeetan jeer baa la soo jabiyey saddex bilood iyo barhka ah, muu quusaninoo muu tegin. markii ugu dambeeyey ayaa uu jabiyey colkii, markiina uu baabiiyey, waxbaba kama reebinba. labada qolo way kala duwanaayeen. qoladan ibnu ashcath uu hogaaminayaa waxay ka ag dhow yihiin, dee waa ciraaq oo waa reer ciraaq, waxa ay ka ag dhow yihiin dadkoodii iyo deegaamadoodii iyo dhaqaalahoodii. qoladan reer shaamna halkay ka yimaadeen? dee ninka suuriya ka yimi ciraaq ka dagaalamaya, maxaad u malaynaysaa? waxa weeye intee oo masaafada buu soo jaray, taa kulayntiiba adag, dhaqaalihii baa ku yar. marka colkan xajaaj la socdaa, gaajadii baa ku badatay, hubkii baa ka yaraaday, dhaawicii baa meelay geeyaan ku adkaatay, duruuftii baa jiq ah. marka qoladan ibnu ashcath la socotaa waxay istaawinayaan ama isu aaminsan yihiin oy dagaalka u joojin waayeen, ar nimanku waa niman meel dheer ka yimide, dhaqsayn u gumaadaynaae ha joojinina, saasay isku qancinayaan. ee dowlad baa ka dambaysa ma laha, oo cabdo qalab xisaab cabdo qalid alxisaab baa dhacda marar badan. dadku had iyo jeer markay isqancinayaan xisaabtaa ka xumaata. markii la isbari waayey, madaxweynihii muslimiinta cabdulmalik ayaa qoraal soo sameeyey, cidna wuu soo diray, nimadiisii buu soo diray, wuxuu ihi nimanka ah ibnu ashcath iyo culimmada faraha badan iyo ragga qur-aanka akhriya, nimanka qur-aanka akhriyo qura tobannaan kun ah oo meesha ka dagaalamaya,
wixii aynu qaarinna qaanna intooda in badanoo ka mid ahii dagaalkaasay ku jiraan, waa xajaaj caladiisii baa u geysay, sabirkii baa dadka ka soo madhay. Wuu soo diray dadkaasoo wuxuu yidhi, waxaa u sheegtaan ninkaa ibnu ashcath la yidhaahdo inuu xabadda joojiyo isagii cidda la socota, xajaaj binu yuusufna waan ka casilayaa, isaguna meeshuu doonaya ninkaasi madaxa ka noqdo, dagaalka ummadda ha laga joojiyo. Markii warkaasi soo gaadhay, ibnu ashcath wuu yaro hunguroonay, hunguri baa yaro galay, ilaa isaga qudhiisi madaxtinimuu doonayaa. Markaa wuxuu isi warma ka yeeshaa codsiga, laakiin raggiisii buu la shirayo. Wuxuu yidhi, war maxay idinla tahay? Dee ninkii caynkaas u soo jeediya xajaajkii xumaana waan eryaya, adigana madax baan kaa dhigayaa, dadkana masaariiftii u socotay oo dhan baan u daynayaa. Marka qof wal oo qaariya iyo shaqaalihiisaba mushahar baa loo qoray, qof wal oo culimada ka mida mushahar buu lahaan jiray oo la siin jiray, bayt baanka muslimiinta laga siin jiray. wixii uu xajaaj kala tuurayna waan soo celinayaa culimadii, quraa'adii, mushaharkoodii, dhaqaalahoodii, ha wada qaatay. ninkan colka hogaaminayowna meeshaa doonaysa waddanka madax ka noqo, xajaajna waan eryayaa. war intaasi ma idin qancisaa? war intaasi uu soo jeediyay ka warrama? waa la qayliyey. hadiyo jeer haddaad dad cabayso way adkaanaysaa si dhinkooda sidaad u dabciso, ilaa intay qarxayaan. balaayo aana dajin karaynin lama istaado. oo imika shayga aynu aada ugu faraxnay markii hore, rabiic alcarabi loodhan jiray, gugii carabta, kacdoonnadii ka dhacay shan dowladooda muslimiinta ka mid a, maanta mid qudhoo lagu guulaystay ma jiro. laakiin waxaynu filaynay digtaytaradii dadka cirbaha soo cunay ee muslimka soo laayay, haddii maanta ashacbu yuriid la yidhi isqaata nidaam oo shicibkii israacay inay ka raynaysaa baynu moodayn. laakiin yuhuud iyo nasaarun baa sidaa u dhex cararay oo isteerinkii inagu maynaa leexin karin iyagaa leexiyey. markaa bal iminka liibiya halkay ku dambaysay? mas liibiya way ka dartay, oo shidaalkeedii gaalun baa iska qaadata maanta, shidaalka adduunyada u wanaagsan, fowdadaasu iskaga jirtaa, shidaalkun bay dhuraan. baddaa yurub baa laga dhoofiyaa, meeshii la odhan jiray suuriya, khalaas quwadii waaweynaa baa kala goostay, waa kaa ninkiina lagu hayo muslim sunnigii unbaa waddankii ka guuray, baasaaboorradii iyo jinsiyaddii waddankana shiica la siiyey, shiica la wareegtay, shiicadoo labaatan ahayd baa la wareegtay, siddeetankii sunniga ahaana yurub iyo kanadaa loo saaray. yeman halkay ku dambaysay? waa waddanka adduunyada u gaajo badan maanta, ee u majaaco badan, sii baaba'aya. meeshii la odhan jiray masar, yuhuuddaa ka markhaati kaco waxay dhahaan taariikhdayada namuu soo marin nin ninkaa nooga wanaagsan, ninkaa nin nooga fiican oo nooga adeega badan nama soo marin bay dhahaan. xaggay ku dambaysay? meeshii la odhan jiray tuunus. tuunus waxay dadku moodayaan inay intifaadadeeda ama kacdoonkii guulaystay, waa guul daraystay. dadkii islaamiyiinta ahaa markay arkeen kuwii masar sida loo xidhxidhay way tanaasuleen, shareecada inagu dhaqadiiba way ka tanaasuleenba, way bakaylow burka hoosta ka gal, way gabbadeen, ka gabba bay dhahan, saasa akhwaan muslimiinkii masar loo galay, inana waa la inagu soo socda, war xukunka naga hooya. mashruucii islaamiga ahaaba way ka tanaasuleen shareecadaha lagu dhaqmo. naalin dhaweyd baynu arkaynay iyadoo ka madaxweynaha arkay hadlayuu leeyahay, annaga shareeca nooma taallo, dowladda iyada diinta waa in laga ilaaliyaa. markaa wixii marka aad kiciso aad istaadhashay aanad kontarooli karaynin, meel daran buu ka dhici, way ka sii dari. markaa waa in la eegaa waxyaabaha laga faa'iiday waynu arki doonaa. ninkan isagiihi rag dadkii uu horkacayay waxu sheeg buu isiro, isagaaba lagu kacayaa. waxaa lagu yidhi in badan baad na soo wadoodna soo hogaaminaysa, madaxweynaa baanu kaa dhignayba, xajaaj iyo cabdilmelikba waanu kaa tuurnay, xaggee lagaa haystaa? miyaanaad isaaminsanayn? ma imikaa doonaysaa kuwii inaad dabadhilif u noqoto? markaa waaba lagu dili buu isiri oo ku kiciya buu ihi waa yahay. dagaalkii waa la isku waday. afar iyo siddeetankaa dagaal markay dhaceen, ummad aada u fara badanina dhimatay. ninkii xajaaj wuu fikiroo dadkiisii buu dib ula tashaday oo kaartooyinkiibuu bedelay. markaa wuxuu yidhi, nimankan xaggaynu ka mari la'nah?
waxaa la yahay colka colba hoosta ugu jira aayatulayaala oo soo mara wax xadinayo qalbiga colka waa quraada baa lagu yihi. Nimanka qur-aanka yaqaana ee cilmiga yaqaana ee fuqahada ahee dadka ruuxda macnaha waa dadka ruuxdooda hogaaminaya, nimankaasi qaybtaasay ka dagaalamaan colka, dhinacaasay ka dagaalamayaan. Nimanka ha la ataago sidii buu yeelay col gaar ahoo garab gaar ah, guutooyin gaara buu u sameeyey dadkii culimada ahaa iyo quraada ahaa oo iminka magacyadooda halkana inaan ku soo koobi karayna. Ragga caanka la wada yaqaana ka mida kuwii baa markaasi gaara loogu duulay, gabobaa laga dhigay intoodii badnayd. maalintaas u jabiyey xajaaj bin yuusuf colkii uu hogaaminayey cabduraxmaan ibnu muxamed ibnu ashcaf, maalintaas dhowr iyo sideetankii taariikhda, taqriiban saddex iyo sideetankii meelahaasay ahayd colkaas maalintaas u jabiyey. ninkii la odhan jiray ibnu ashcaf fadhi uma yaallo, tiro kooban buu kaxaystay, uu fakaday, uu firdhaday, wuxuu u galay ninkii ka madaxda ahaa gaaladii lala dagaalamayey ee waqooyiga, waqooyi bari. ninkii uu la dagaalamayey laftiisa ayuu u galay ee uu jebiyey boqolaalka magaalo ka qabsaday. markaasaa wuxuu yidhi waay kan aniga iyo tiimkani la socda, sodomeeyo nin oo xul ah ayaa la socda, dee magan baanu kuu nahay. isaguna gaalkuna muslim kala jaba wuu jecel yahay. wuxuu yidhi ninkan haddii aabbaabaad ka joogtay oo dhib buu kuu geystay, marka hadduu maanta kuu soo galayba dee ku karbaash oo ku garaac kuwa isaga soo diraya kolkii hore ee xajaaj iyo cabdulmelik iyo soo dhowow buu yidhi iska fadhiiso. ninkii xajaaj la odhan jiray intaynaan horta siduu ku dambeeyey ibnu ashcafkaasi intaynaan gaadhin, dee ninkii colka madaxda ka ahaa kolku fakaday xajaaj dadka cidlow ka helay iyagoo raaba raaba ah, waa raggu xukumi jiro u yaqaana, dadkii buu bililiqaystay, wuxuu ka dhigay wuxoodiina qaniimad buu qaatay, wixii helana wuu dilay. markaa raggii uu yaqaanay buu mid mid u qabtay oo raggu soo qabtay waxaa ka mid ahaa imaamka aynu taariikhdiisa soo sheegnay ee caamir ash-shacbi alimaamu thiqa alfaqiihu almuxadith almufasir, imaamkaasa markiina colka abaabulayay ayuu soo qabtay, waana is yaqaaneen oo dee raggii uu biilka siin jiray la joogayay buu ka mid ahaa. markaa wuxuu go'aansaday shacbi inuu qaladkiisa iska qaato, ayuu go'aansaday, xajaaj buu soo galay oo u yeedho idhinka dee uu soo qabto waa la hor keenay. markaasuu salaama wuxuu yihi isagaa shacbi ka sheekaynaya wuxuu yihi fasalamtu calayhi bilimra uma qultu, waan salaamo waxaan ku yidhay taliye ama dee amiir baa lagu magacaabi jiray amiir, dee waan ku salaamay, waxaan kuu sheegayaa anigu wixii aan galay diidina maayo dafirina maayo waan ka cudur daaranayaa, geef buu ahaa, geef baanu ku dhacnay, geefkaa waan ku qanacsanahay inuu maaragtay geef ahaa, waanan ka noqday arrintaa, waanan ka noqday. dee ilaahayna guushii waa naga kaasi, maantana go'aanku aduu kuu yaallaa haddaadna cafiyaysa iyo haddaadna ciqaabaysaba, ilaahay baa awoodda iskale, laakiin dee anagu geefkaa ku dhacnay. xajaaj baa markaa wuxuu yidhi markuu arkay inuu iska qirsan yahay gefkii oo shacbi uu ka garaabay dagaalkii, dagaalkaas inuu gef ilan dagaalku muslimkiiba waa la kala jiriyey, muslimkiiba la kala jiriyey, nidaamkii islaamku u dhigay ee beecada iyo dee tartiibtii, dee waa ninkan waa nin caalime uu garanaya, waanu qaldanay buu dee cadhaana qaaday, cadhadii aanu adiga kugula dhacnaana qaaday, laakiin arrintu gef ba ahayd. markuu arkay inuu ictiraaf sameeyba xajaaj baa la hadlay ninkii sheekh ahaa, wuxuu ku yidhi adigu waxaad ka wanaagsan tahay qaar badan oo seeftoodu dhiiggayagii uu ka dhibqayo oo been noo sheegaya odhanaya anuu kumaan jiray, anuu halkaasaan iska fadhiyay, anuu kitaab baan akhriyay, kuwaasaad ka fiicantay bu runtaad iska sheegtaa bu imikana waxaan kuu sheegayaa bu
aamin baad ku dili mayno dadkan dilaya kugu dareemaayo waa iska kaa daayay laakiin waxaan kuleeyahay waan ku waraystee yaa shacab kayfa wajadta annaasa bacdana bal markii hore waa inagii wada joognay intii aynu kala maqnayna nala dagaalamayseen nimankii aada raacda aanu kala tuurnay bal ka waran sidee xaalkoodu ahaa shacbibaa markaa ka warrama waxay wadheen wallaahi soo jeedna wuu na dilay waxa soo jeed kale adee niman jabhada baanu ahay inoo firdhada buur iyo bannaan walbana orod baanu ku dhaafay cabsiduna naguma yarayn wafaqadnaa saalix alikhwaan rag badan oo aanu saaxiib ahayna waanu weynay walam ajid mid alamiiri khalafan adigana wax ku dhaambaba maanaana ragba xajaaj baa markaa wuxuu uhi insarif ya shacab fansarafa aamina shacbi halkaasu iskaga daayay waxa kutubta taariikhdu ay tilmaamaysaa dadka xajaaj la hor keenay inay dil uu u geysto garbaduub u dilay inay gaadhayaan 100 ilaa 130 kun oo qof oo muslimiintii ah oo culimo iyo cuqaalba leh iyo niman dagaalamay dee muslimiin un leh marka isagu waxay ahayd sida sharcigu wuxuu ahay le waa daalinoo uu gafayaae kacdoonkii haddii la kala tuuray in dadkan aan la dabagelin kuwada firdhada nimanka buqaadda la yidhaahdo mar haddii awooddooda la jabiyo in la xidhxidho iyo in hubka laga qaado un mooyaane inaan dee gawda laga saarin bay ila qofka awooddiisu in la jabiyo oo dowladda islaamka laga badbaadiyo mooyaane in isagii la baabi'iyo ujeeddadu may ahayn xoolihiidana waa xaaraana buqaadda lama qaniimaysan karo ka dhaawaca aa lama dili karo ka firdhada waa la iska dayn wixii kumuu dhaqmine ka faa'iidee buu isilo boqol kun buu garbaduubu dilay ilaa 180 kun oo qof ayuu iskaba raaciyey raggu dilay waxaa ka mid ahaa muxamed ibnu sacd ibn abi waqaas mujaahidkii weynaa raggii jannada loogu bushaaraynaya min ka mid a inankiisii sacad raggu markaa taariikhda muujiyey waxaa ka mid ahaa saciid ibnu jubayr taabicigii jaliilka ahaa taabiciyabuu ahaa waxaa mucallin u ahaa cabdillaahi ibnu cabaas cabdillaahi ibnu cumar iyo caaisha dadkii uu ka qaadan jiray cilmiga ayay ahaayeen qarnigaasunbu isaguna ahaa nin fiqi badan oo cilmiga xadiidkana yaqaana tafsiirkana aada u yaqaanu ahaa ibnu cabaas cilmigiisa raggii ka qaatay buu ahaa saciid ibnu jubayr markaasuu ibnu cabaas ku yidhi dadka waxbar haata oo ma adigoo joogaan ummadda waxbaraa buu yidhi ilaahay fadligiisa miyaanay ahayn buu yidhi haddaad saxan tahayna inaan ku saxo oon ku akido haddaad khaldantana aan ku toosiyo taasunbaan kuula taaganahaye cilmigii aan aqaanay waad baratee dhaqaaji ninkaa isaga ahay saciid ibnu jubayr waxa oo markii xajaajuu dee dadkii ka colkii ka guulaystay raggii cararay buu ahaa kolba meel buu cararay kolba meel buu cararay kolba meel buu cararay wuxuu laakiin aada u jeclaa xajka iyo cumrada sanad walba meel kasta ha marayee wuu soo xaji jiray oo uu soo cumraysan jiray saciid ibnu jubayr nicbiyaado badanna wuu ahaa zaahidah imaamkiisu weyn markii dambe waxaa helay ninkaa la yidhaahda xajaaj ayaa dhab soo siiyey wuxuu doondoonaba muddo dheer kadib waa ragga uu ku qaatuma xumaystay xajaaj wuu iska dayn karay wax dhiba kuma hayn in caalima aqoonyahana hubsida nin iska tegay wuu dayn karaya laakiin waa ka aargoosi wuu soo qabtay markii uu soo qabtay ayaa wuu u manno sheegtay wuxuu yihi sow raggii culimmada ahayn wax siin jiray maad ahayn haa sow kaa kuumaan sabayn kaa kuumaan sabayn kaa kuumaan sabayn wax badan buu akhriyay haa intaasi way jirtaa buli maxaa kugu kallifay inaad kacdoonkan ka qayb gasho wallaahi si kastaba ahaata laakiin waxaan ka mid ahaa buu raggii taageera ibnu ashcaf raggii taageeray baan ka mid ahaa buu markuu arkay inuu dilayo waxba ma sii barbaryin isagu waxba muu baryin laakiin wuxuu isku dayay uun inuu taariikh wanaagsan ka tago oo uu ninka hadalka iskaga caabiyo
maxkamadiisa meeshiisii uu dadka ku layn jiray buu soo joojiyey. Kursi dheer buu qaadanayaa, boqol seefood buu hareeriisa ka lulayaa, kibir badan buu muujinaya. Wuxuu ku yidhi, masmuk, maxaa lagu idhaahdaa? Waxaa la yidhaha buu yihi, saciid ibnu jubayr ayaa la yidhaahdaa. Xajaaj baa hadlay, wuxuu yidhi, anta shaqiy ibnu kusayr, magacaaga saasaa la yidhaha buu, magaciisii buu bedelay. Saciidkiina shaqi buu bedelay, jubayrkiina kusayr ama kasiir ayuu bedelay. Kii guuldarada badnaa ee jabnaa ayaa tahay weye macnaha. Saciid baa markaa ku yidhi, bal ummii kaanat aclama bismi mink, adeer hooyaday baa kaa taqaana magacayga, magaca hooyaday bixisay waa kaad sheegtay maaha. Saciid ninkii la odhan jiray Xajaaj baa wuxuu yidhi, shaqiita ant wa shaqiyat ummuk, hooyadaa iyo adiguba wax guuldaraystay baa tiinooyinkaan ku dhacday. Isaguna wuxuu yidhi, alqaybu yaclamuhu llah, adeer waxa maqan ilaahay baa yaqaana, ka shaqiga ah iyo ka saciidka ah waa qaybo ilaahay baa yaqaana. Waxa uu yidhi, la ubadilannaka bidunyaa naaran talada, wallay inaan adduunyada kaaga dhigi doonta naar holcaysaan ku gelin doonaa buu adduunka. Saciid markaa wuxuu yidhi, low calimtu anna dalika biyadika latakhadtuka ilaaha, haddaan ogaan lahaa inaad wax cadaabto dee ilaah baabaan kaa dhigan lahaa, laakiin ilaahay unbaa wax caabuda, anugu ilaahay baan caabudaa, ilaahay baa wax cadaaba. Dhinac kale wuu bedelo, wuxuu yidhi, famaa qawluka fii muxamed ibnu cabdillaahi, maxaad u aaminsanta? Hadda ninki sheekha abu caynkaa ku leeyahay waxau yidhi, nabiyu raxmati wa imaamu lhuda, waa nabigii naxariista iyo hanuunka. Xajaaj baa hadla wuxuu yidhi, famaa qawluka fii caliyin, afinaari am filjanna? Calina dee waa kii caayi jiray markaa Xajaaj iyo aalu beytka. Markaa wuxuu yidhi, maxaad ka aaminsan tahay Cali, man inuu naar ku jira mise janno? Saciid baa wuxuu yidhi, low dakhaltuhaa fara'aytu ahlahaa la carabtu, haddaan janno iyo naar geli lahaa dee waan ka soo warami lahaa waxa ku jira janno iyo naar. Adeer nin galay oo soo eegay dee mahi, waa jikaarun, wala istikaaray wala ishuruufaya meesha. Xajaaj baa wuxuu yidhi, famaa qawluka fi lkhulafaa, raggii madaxda ahaa ee ka dambeeyey, maxaad ka aaminsanta? Saciidna wuxuu yidhi, lastu calayhim biwakiil, malag ilaahay u diray anigu mayhi, xisaabtooda ma haya buu yidhi, qoraalkoodana ma haya. Xajaaj baa wuxuu yidhi, faayuhum acjabu ilayka, hadda waa ninkan uu dilka u soo taagay buu waxaanoo su'aalaha weydiinaya, canaad iyo kibir, faayuhum acjabu ilayka, keebaad la dhacsan tahay ama jeceshahay nimankaa madaxda ah ee reer bani umaya iyo khulaafadii ka horreysay, yaad jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi, ardaahum likhaaliqi, ka ilaahiisa raalli geliyu maanan raalli ka ahay. Xajaaj ba haddana wuxuu yidhi, faayuhum ardaa lilkhaaliq, oo keebaa ilaahay raalli geliyay? Qaala, cilmu daalika cinda allah, dee taa ilaahay unbaa yaqaano, anigu dee maquluubtoodan ku jira. Qaala wuxuu yidhi, anta abayta an tusadiqanii aw an tasduqanii, waa diiday buu inaad mar qura nacami tidhaahda soo maaha, kuna beenin maayo kuna rumayn maayo buu. Markaa wuxuu yidhi, dhaafiya, oo halkaa ku soo dila. Kolkii la yidhi hala dila buu yidhi, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard, ilaahay baan wejigayga u jeediyey oo qibladan qaadla. Kolkaasi wuxuu yidhi, wajihuhu likhayri lqibla, qibladuu sheegaya ka jeediya, waxagaa kale u jeediya. Markaasaa wuxuu yidhi, faaynamaa tuwalluu fathama wajhu llah, meeshii la ii jeediyaaba waa wejiga ilaahay. Kaasuu yidhi, kubuuhu calaa waji, dhulka u rida, foorariya, meelahan uu sheegayaba ka jeediya. Markaasaa wuxuu yidhi, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, dhulka laftiisaa kiina laga soo saaraya. Kaasuu yidhi, idbaxuuhu, aninka gowraca. Markaasuu ashahaatay, ducana uu ku soo gabagabeeya wuxuu yidhi, allaahuma laa tusallidu axadan bacdi, ilaahay uu ninkaa ah qof iga dambeeya ha ku sallidin, qofka u dambeeyuu dilaa ilaahu aniga aan noqdo. Ducadii baa ilaahay horay ka aqbalay. 11 rabadaan ayaa taariikhdu markay ahayd hijrigu 59, 11 rabadaan ayuu dilay Saciid ibnu Jubayr, isaguna 11 dambe rabadaan buu dhintay. Ninkii u dambeeyuu dilayba ahaa
waxaa ku dhacay cudurka kansarka la yidhaah xajaaj bin yuusuf. Markaa wuxuu u qaylin jiray sida dibigu u qayliyo kale, khooq khooq waa kan dibigu yidhaahda, saasoo kale u qaylinaya xajaaj. Qolaa ku arkay markii dambe naar waxaa lagu arkay, riyaa lagu arko, ilaahay muxuu kugu sameeyey baali, wuxuu igu sameeyey buu yidhi, waxaa layga raaco igu daraan dilkii xajaaj Saciid ibnu Jubayr. Waay markuu sii dhimanayay ninkaas xajaaj bin yuusuf la yidhaahdaa, wuxuu yidhi ilaahu dambi dhaaf baan ku weydiisanayaa, dadkuna waxay sheegayaan inaan adii dhaafi karaynin ogow, ilaahay dambi dhaafkaaga ayaan rajaynayaa, laakiin dadku waxay sheegayaan inaanad awood u lahayn adii dambi dhaafto, marka ta dadka inaad beeniso oo taada adii rumaysaa baan sugayaa buu leeyahay. Cumar ibnu Cabdilcaziiz oo dee ay dabcan dowladdii reer Bani Umaya uu ka mid ahaa, laakiin aynu ka soo sheekaynay cadaaladiisa, raggii canaanan jiray buu ka mid ahaa. Xajaaj bin yuusuf berigii dambe ee odhan jiray nin daalima buu ahaa. Laba arrimood baan laakiin ninkaa isaga ah ku kamtaa buuri, ama aan idhaahdaa buuri wuu ku wanaagsanaa. Kelmadda markuu sii dhimanayo uu rajaha muujiyey, ilaahay rajihiisa inuu ilaahay rajaynayo uu muujiyey, iyo qur-aanka wuxuu u qabtay, qur-aanka uu jeclaa, qur-aankana aada buu uga shaqeeyey, oo ninkii dhibcahan ku sameeyey buu ahaa qur-aanka. Dhibcaha soo maad aragn, qur-aanku markii hore dhibcana muu lahayn, xarakana muu lahayn, xisbiyadan isagaa sameeyey, dadka xufaadana aada buu jeclaa, qur-aankana uu yaqaano uu akhri jiray ninkaas. Labada arrimood marka laga tago, waxa kaluu aada iyo aada awood badan u saaray uu baabiyey nimanka khawaarij la odhan jiray. Ninka ugu adag ee helifaa u qaaday buu gaal iyo khawaarij. Markaas arrimaha dhowrka ah ayaa aan ka soo reebi karaa Ibnu Kathiir oo taariikhda ka waramaya, iyo Imaamu Dhahabi raximahullah, mid waliba markuu taariikhdiisa ka sheekaynayo wuxuu leeyahay xoogaa xasanaada wuu sameeyey, laakiin badweyn dunuuba bartanka ugu jira, ashahaadana wuu ku dhintay, dulmigiisii waa qirayna, inuu ahlu naar yahayna ma garan karnay arrinkiisa, ilaahay baa yaqaana hadduu ka dhaafayo iyo haddii daalim buu ahaa. Muslina weeye macnaha, nin muslina oo ashahaado ku dhinto daalina, oo intaasoo muslina laayay, dilkii ugu badnaa ee nin muslini muslimiin dilo, ninkii ugu badnaa caalamka soo maru ahaa. Marka waxaa loo yaqaanay almubiir aldaalim, nin daalimaho mubiir oo dhulbiis ayaa loo yaqaanay. Marka arrintan culimmadu ay ka waramayaan, dagaalka isaga ee dadka uu ku laayay waxaa loo yaqaanaa yowmul jamaajim, maalinkii madaxyada. Jumjumadu waa madax, madaxyadii baa meel walba ku batay, madaxii dadka muslimiinta dhakooyinkii ayaa meel walba ku batay. Waxyaabaha laga faa'iidaysanayo qisadan haddaynu dib ugu soo noqonno waxaa ka mid ah arrimaha siyaasiga ah. Marka ay noqoto waxa fitnada la yidhaahdaa, ama ninkan meesha haysto lagu kacaa, kicitaankaasi inuu marka hore dadka u sahlan yahay, laakiin mustaqbalkiisa dambe uu yahay mid laga murugoodo. Sidaa daraaddeed baa raggii berigaa ku kacay ee culimmada u badnaa xajaaj iyo dowladdii reer Bani Umaya way ka murugoodeen markii dambe, markay arkeen siday uga dartay iyo sidai arrintu u xumaatay, ay faraha uga baxday. Waxaa laga faa'iidaysanayaa bahasha fitnada la yidhaahdo, waxaa leeyahay fitnadu daaman la qaabtaa bay leedahay, daba la qabta ma leh. Daamanku waa maxay? Balaaya fitnadu ka hortagun bay leedahay, laakiin hadday soo butaacdo daba la qabta male, way kugu muruxsanaysa, way ku gali. Marka haddii ay fitnadu bilaabanto, tacumu saalixa wa daalix, cid walba way gaari. Intaasoo aqoonyahana culimaa fuqahaa ayay galaaftay dagaalka isaga ah. Waa ka ilaahay yidhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladiina dalamuu minkum khaasa, waxaa ka iska ilaalisaan fitno iyo balaayo aan ku dhacaynin oo keliya kuwa dulmiga sameeyey, laakiin dadkoo dhan wada gaadhaysa, iska ilaaliya buu ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa in la fikiraa oo la yidhaahdaa ninkan haddii lagu kaco
maxaa ka imanaya in lagu kaco meeya xaq tahay horta haddiise uu xaqba u leeyahay in isbeddel lagu sameeyo sidee isbeddel loogu samayn karaa haddii laysla isbeddel ku sameeya ummaddu ma isku raacaysa mise isagaa dadka isku laba rogayo oo wixii uu samayn jiray wax ka daran samaynaya oo siyaasadda shareecadda waxaa la isticmaalaa waxaa la yidhaha almuwaasanatu bayna almasaarixi waalmafaasid dhibkiiyo dheeftaa laysu miisaamaa waxaa kaloo laysu miisaamaa labada mafsado hadduu ninkani fasaad samaynayo fasaadka weyn ma dhalanayaa ayaa la yidhaahdaa marka yurtakabu biakhafi almafsadatayni biijtinaabi akbarihina laba dhibaato tayar baa la xamili iyadoo taweyn laga cararayo haddii dulmi laga cararayo iyo waxbuu qaatay iyo waxbuu kharibay oo haddii dagaal lagu qaadana meeshuba ay kala kacayso oo dalkuba baaba'ayo markaana waa loo kaadin halkaasaa laga eegaya waxyaabaha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid a shaygan la yidhaahdo muslimka marka dhibaatadaasi ay ka dhex dhacdo shisheeyaha ka faa'iidaysta shisheeyaha cadowga shisheeyaha ka faa'iidaysta shisheeyuhu inuu kugu soo duulo uu kula dagaalamo wuxuu ka jecel yahay inaad adigu kala jabto oo aad isgaraacdo isaguna halkan uu nagtaada fadhiyo kugu qoslo soo maaha taasuu ka jecel yahay soomaalidu waxay idhahdeen lafa geel iyagaa la isku garaaca lafa geel maddaad jabin kari weydo laftan qaad dheero tan kale ku jabi mar kale waxay idhahdeen gudin yahay imaad goyseena geed baa yidhi bayna geed gudin yahay imaad goyseena barkay baa kugu jira gudintu waa tan qalloocane saas oo ah marka had iyo jeer waa idinka arkay oo geed baa dabada laga geliyaa geedkaa maxaa la yidhaahdaa daab baa la yidhahdaa daab daab gudimeed daab baa lasoo qaadaya saa u qalloocan mindidii bir tahaydna afkaa la gelinayaa geedkii baa lagu garaacaya marka geed baa hadle wuxuu yidhi imaad goyseene qayb geed kalea kugu jira wey marka maanta gaaladu muslimkay soo ciyaarsiiyaan midba mid baa lagu dhufanayaa kanna hubkaa la siinayaa kolba kane odhanayaan annagaa kula jirno kaa celinayna marka taana waa in lagu xisaabtamo fitnada had iyo jeer muslimka dhex martaa inay ka faa'iidaysanayaan shisheeyuhu shisheeyuhu inuu kaa faa'iidaysto kusoo dhex galaana waa shaydaanoo weligiiba kaa tegi maayo waxaa halkan aynu ka faa'iidaysanayna dadka mudan ee iskaba dhowrsoon ee iska wanaagsan ee iska fiican ummadduna u hanweyntay diintooda iyo cibaadadooda iyo cilmigooda iyo sumcaddooda loo hanweynyahay mararka qaarkood inay ku simbiriraxan karaan siyaasado qalloocan ayaa laga faa'iidaysanaya halka oo waaqicu si qalloocan isu tusi karo ama ay sabri kari waayaan ama ay cadhadu ku badanayso sidaa daraaddeed ayaa waxa culimmadan faraha badan aynu soo sheegay inay lagu kaxaystay waxaa lagu kaxaystay ninkan aynu iska fujinayno xajaaj la yidhaahdo maanta xajaaj la dagaalankiisa miyuu muran ka jiraa miyaad ka shakisantay inuu xaq yahay taasaa dad badan lagu kaxay ninkaa dhiigga cabaya aan iska fujinno dee may odhanin raggan la dagaalamay war ninku keligii maahee dee khilaafad baa dhisan dowlad islaamaa dhisan way awood badan tahay muslimkii iskuma iyadii baa la ysku raacay marka cidi khilaaf baha jiro laakiin dee dad la doortay bay ahaayeen marka sidan ku soo baxay ama aan idhaahne dee isbeddelkan uun boqortooyadan ku soo baxay dee iyagii baa si caama loogu wada socdaa dad badan haba diidanaad qalloocba ha sameeyeen waxaa lama eegin sidaa daraaddeed ba axmed ibnu xambal raximahu llah waqtigiisii waa la xidhay waa la garaacay afarta calan calood baa laga garaaci jiray muddo dheer buu xidhnaa madaxweyneyaalba isu bedelay wax kale laguma xidhaynine waxa ay ummaddii waqtigaa joogtay dadkii madaxda u ahaa dadkii madaxda waqtiga ahaa ayaa waxay lahaayeen qur-aanku waa makhluuq nimankii muctasiladii baa fikirkoodii liqsiiyey isagiyo rag la mid oo culimina waxay lahayen qur-aanku waa kalaamkii ilaahay kalaamkii ilaahay ha odhanno sidii baa lagu garaacay marka dadka qaarkood baa odhan jiray axmedow dee aan kuu hiilinno nimanka la dagaalanno war way ka daraysaa iska daaya buu jiray waryaadhe war way ka daraysaa anigii dhow qof bay taagan tahaye
wallaahi in harageeda lagu celin kari waay oo meel laga soo qabta la waay iska daaya bu odhan jir. Munkarka xumaanta waa la diidayaa dadka mas-uuliinta ah oo lagu adeeci maayo, laakiin xumaantu dee darajooyin bay leedahay lagu diido. Waa kaa nebigu mid qalbiga ah iyo mid qowlka ah iyo mid ficilka ah buu tilmaamaya. Marka ninkii awooddaba hayay hadduu xumaan samaynayo, haddaad qowl ku diidi kartana waad ku diidi, haddii aad qalbiga ka dhacdana waad ka nici oo qowlkaba lagu diido. Laakiin qadiyadda ah gacanqaadku dee waxaasaa ka soo baxay, aad arrinka aadka u adkaaday. Waxaa kaloo xusid mudan markay wax dhacaan in culimada had iyo jeer iyo aqoon-yahanka wax la weydiiyo. Dadka culimada aqoon-yahanka iyagu dee arrimaha si wanaagsan bay u miisaami karayaan, laakiin dadku hadday isqanciyaan dhibkeeday leedahay. Alla wuxuu uhi waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna minhu. Marka cabsi iyo amni xumo timaado, nimankan munaafiqiinti warka way faafiyaan, may u celiyaan dadka aqoonta leh ee ulilamarka ee ahlulcilmigu ka mid yihiin, kuwaasaa garan lahaa arrimaha sida loo miisaamo waxa la sheegaya iyo waxa aan la sheegay. Marka halkaa waxaynu ku soo ururinaynaa, lama laha dulmiga ha la saacido madaxda, dulmigooda waa laga beri noqonayaa. Laakiin markay noqoto in isbeddel la sameeyo, isbeddelkaasi waa inaanu fitno keenayn, wixii laga cabanayo waa inaanu ka darayn, oo waxaa la yidhi ka door waa inaanay ka dardhalin. Adigoo isla ka ray oo waxaa jira mushkiladda jirta ka ray, wax ka daran waa inaanay keenayn.